waxay ahayd saqdii dhexe markii qoyska kooban hooyo aabe iyo saddex caruur ah oo ay dhaleen uu dab qabsaday hoygooda oo ku yaala magaalada Tazewell ee gobolka Tennessee ee dalka Mareykanka. Nicole Davidson, hooyada reerka oo ku toostay dabka, ayaa warbaahinta u sheegtay inay ku tooseen dabka iyada iyo saygeeda, muddana ay isku dayeen inay dambiyaan si ay u badbaadiyaan caruurtooda. Lamaanahan oo horey kaga tirsanaa waaxda dabdamiska Mareykanka ayaa ku guuleystay inay dabka ka samata bixiyaan labadooda wiil, waxaase ku adkaatay badbaadinta gabadhooda yar ee 2 sano jirka ah. Ellie Davidson oo 7 sano jir ah ayaa go'aansaday inuu walaashiis ka badbaadiyo dabka isaga oo caawinaad ka helaya labadiisa waalid. "Waan baqaya, laakiin ma doonayo inaan walaashay ay iga dhimato," ayuu Ellie ku yiri hooyadiis iyo aabbihiis oo isku dayay inay ka buutiyaan daaqadda qolka ay jiifto gabadha yar. Wuxuu u tagay walaashiis oo jiifta sariirta isaga oo soo xambaaray kuna soo simay gacanta waalidiintiisa iyada oo badqabta. "Nasiib wanaag qoyska oo idil waa ay ka samata baxeen dabka, balse waxa uu dhulka dhigay hoygooda." Warbaahinta Mareykanka oo wax ka qortay wiilkaasi yar ayaa ku tilmaamtay halyey naftiisa u huray badbaadinta walaashiis.